تلفيشن عالمي جيبا داسواني فور تيفي ومكرافون كلا دحمري شعب وينها كودقان مغالا دهر جيسا ايان وحكاوي ديني ريقو دو كوادان سفر كمدح وينها سومالي لان موسبيحي عبدي وكو تغي دالك كيا تدوينها ري سومالي لان غارهان كو كودقان مغالا دهر جيسا ايا سي اسكو ميدا اسو دوويي سفر كمدح وينها سومالي لان كو تغي دالك كيا كواسو كو تلمامي قول سياسة دو اسو هويتي سومالي لان وحانا هدلدو دي كميدها ku tagay Kenya horta in masiirka umada in la siisto miiro oo wax aad iyo aad looga ximaado anaga in hore waxay noo daashay inoo dilay oo inoo dilay wajadkii Ethiopia iyo khamriga iyo xayshada Ethiopia nooga imanaysa inaanu ku darsano jaadkii ay Soomaaliya diiday inaanu Soomaaliland loo soo taabalo bulshadii lagu baabiyo waa mushkilad kala soo koranay xiriirka Kenya iyo Soomaaliland in ay la yeelanaynaana dadal isagaba fiqiro tiisi la daala dhacaya waxba inoo soo kordhin maayo kol hadaan ku aqoonsanin meel kaaga hadlahay fagaare kaaga hadlahay waxba ku soo kordhin mayso safar bu madaxweynu ku tagay wadanka Kenya Congress waxa la yaali wax ka soo kordhin guul taariikhi ah oo ay qaranka Soomaaliland soo hooyeen marka aad eegto isbeddelada ka socda geeska Afrika qaran ahaan waa inoo guul waan ku hambalyeynayaa siyaasadda iyo shaxda ay soo gudbiyeenna way noo fiican tahay dowladda Kenya waxaan leeyahay waa furaha beesha caalamka gaar ahaan reer galbeedka ee geeska Afrika ee wadamada Afrika geeska Afrika ku taala marka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa lay waa inaynu jilba dhigana wadanka Kenya ujeeddada aanu jilba dhiganaynaa waxa weeye dariiqyo badan oo inoo bixi karno beesha caalamka ayaynu helayna halka ka helayna maadaama aynaan lahayn albaab furan markii hore laakiin maanta waa chaanis inoo yimid sidaa daraadeed waxaan jecelahay inaynu halka kaga hayno wasiirka arrimaha dibadduna Master Faraton inta uu xilka hayay waxaan filay guulo badan buu soo hooyay madaxweyne Musabbiix ugu baxay Kenya oo uu ka helay martiqaadka Uhuru waxaan arkaa iska kulan caadi ah laakiin hadii la leeyahay waxaan aad ula yaabay iyadoo aad loo bunbunniyo leeyahay kulankaasi waa kulan xiriir wanaagsan oo kulan Kenya aan wax kaga helayno Soomaaliya aan ku jirsaneyno aan wax macna ah u maarko waayo sanad kasta maxaa ku soo beega wadamada qaar markaynu ku jirsaneyno Soomaaliya marka hore maxaa inagu baahan waayo meesha taala marka hore dan leegama leh laakiin maalinkay sir qabsadaan ama dawladda Soomaaliya ninka u talinaya iyo dawladda kale in baa lagu beer la xusanaya aad baan soo dhaweynayaa madaxweynaha halkuu tagay aad baan ugu soo dhaweynayaa madaxdeena soo dhaweysay soo dhaweysay madaxweynaha ayagana aad baan soo dhaweynayaa malaka xumid malaka buko madaxweynuhu wadanada uu tagi jiray ee hore wax uu ka duwan oo halkan ku tagay anagu horta oo faa'iido kama filayno safarkaas safar wanaagsan buu ahaa aqoonsina uu ka sugnaa dowladaha ka dhigo Kenya wada xiriir baan naga dhaxayn doonaa arrinka safarka uu madaxweynuhu ku tagay Kenya waxaan u arkaa safar macna la'aan ah wuxuu soo kordhinaynaa aanu jirin la'aano waxaan ma aqoonsana inuu dal jiray yahay uma aqoonsana dhanka kale shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xiriirka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u jirtay Kenya waxayna ay sheegeen in xiriirka Soomaaliland iyo Kenya u bilowday ay awgood ugu jareen xiriirka isla markaasina bay yidhaahdeen cadaawad xoogan ay u qabaan dowladda Soomaaliland waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Soomaaliya farmaajo baa dhowr arrimood kale inuu ka sameysto Kenya kow wuxuu ka doonayaa Jubaland oo ay faragelin qaawin ku hayso oo ay maamusho ayuu doonayaa horta inuu gacan ku qabto oo uu ka saaro ciidamada Kenya maruu ka saarana halka uu ka helo xildhibaano isaga taageersan laga soo doorto oo isaga doorashada mar labaad soo noqdo qodobka kale dee kulli ciidamadii Kenya oo ilaalinaya inuu dhaqdo waxa ka saaray dalkaanu xiriirka u jarnayna waa mid ayadana wax laga lala yaabo weeyaan oo waxaan shaqeynahay marka horta saasi arrimaha soo cakriyay geesku aad baan u raadinayaa wax weeye waa guuldarro cusub weeye ilaahayna waxaan rajaynayaa ilaahay idinkiisa waxaan ka rajaynaynaa in Kenya iyo Soomaaliya culuubaan innaka dambe inoogu jirtataa inay Soomaaliya Kenya culuubaan dambe inoogu jirta waayo ninka isagoo hal kilomitir maamula doonaya inuu Soomaaliland una qabateeyo ninka isagoo halkay xiriir caadi u diblomaasiyo saasi uma jirin ee waa wax lagu jarayaa un sidii labadan marba tanatan iskeegaysa tanatan ma iskeegaysa laakiin xiriir caadi u jirtay ma jirto Soomaaliya waxa weeyaan hadii markuu madaxweynaha ugu tagay ay xiriirka u jirtay dadtaas anaga nama qusayso iyagay qusaysa iyagay qusaysa anaga nama qusayso Soomaaliya ay xiriirka ugu jirtay Kenya Soomaaliya waxna xiriir u jiri karto waxna xiriir u soo qaban karto waayo iyadiba maanta gacanta hoos haysta cid walba marka wax talaabo oo xiriirka ay saameyn ka yeelan kartaa ma jirto Soomaaliland waa dal nabada dal madax bannaan aan u baahnayn cidnaba teeda ay u jirteena weligeed baa u jirto inagoona dambe inagu jirtaa cid kasta xidhiidhka u jirtaa inagoona u leeshin
intii arrinka ay dawladda federaalkii ay xiriirkii kaga laabatay inuu soo dhaweynayo la'aano dawladda Kenya waxay qacmaha kula jirtaa dalka gudihiisa iyo arrimihiisa siyaasiga ah ka madaxweynuhu ku tagay Kenya horta in masiirka umada in la siisto miiro oo wax aad iyo aad looga xumaado anaga in hore waxay noo daashay inoo dilay oo inoo dilay waa jaadka Ethiopia iyo khamriga iyo xayshada Ethiopia nooga imanaysa inaanu ku darsano jaadkii ay Soomaaliya diiday inaanu Soomaaliland loo soo taabalo bulshadii lagu baabiyo waa mushkilad kala soo koradhay xiriirka Kenya iyo Soomaaliland in ay la yeelanaynaana dadal isagoo faqiir oo tiisi la daala dhacaya waxba inoo soo kordhin maayo kol hadaan ku aqoonsanayn meel kaaga hadlahay fagaare kaaga hadlahay waxba ku soo kordhin mayso safar bu madaxweynuhu ku tagay wadanka Kenya Congress waxa la yeelay wax ka soo kordhay guul taariikhiya oo ay qaranka Soomaaliland soo hooyeen marka aad eegto isbeddelada ka socda geeska Afrika een qaran ahaan way noo guul waan ku hambalyeynayaa siyaasada iyo shaxda ay soo gudbiyeenna way noo fiican tahay een dawladda Kenya waxaan leeyahay waa furaha een beesha caalamka gaal ahaan een reer galbeedka ee geeska Afrika ee wadamada Afrika geeska Afrika ku taala marka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay waa inaynu jilba dhigana wadanka Kenya ujeeddada aanu jilba dhiganaynaa waxa weeye dariiqyo badan oo aynu uga bixi karno beesha caalamka ayaynu helayna halka ka helayna maadaama aynaan lahayn albaab furan markii hore laakiin maanta waa chance inoo yimid sidaa daraadeed waxaan jecelahay inaynu halka kaga hayno wasiirka arrimaha dibadduna Mr. Faraton inta uu xilka hayay waxaan filay guulo badan buu soo hooyay madaxweyne Musabbiix ugu baxay Kenya oo uu ka helay martiqaadka Uhuru waxaan warkaas ka kulan caadiya laakiin hadii la leeyahay waxaan aad ula yaabay iyadoo aad loo bunbuniyo leeyahay kulankaasi waa kulan xiriir wanaagsan oo kulan Kenya aan wax kaga helayno Soomaaliya aan ku jirsaneyno aan wax macnaa u maarko waayo sanad kasta maxaa ku soo beega wadamada qaar markaynu ku jirsaneyno Soomaaliya marka hore maxaa la inoogu baahan wayo meesha taala marka hore dan leeyga male laakiin maalinkay sir qabsadaan ama dawladda Soomaaliya ninka u talinaya iyo dawladda kale in baa la inoogu beer la xusanaya aad baan u soo dhaweynayaa madaxweynaha halkuu tagay aad baan ugu soo dhaweynayaa madaxdeena soo dhaweysay soo dhaweysay madaxweynaha ayagana aad baan soo dhaweynayaa malaka xumid malaka buko madaxweynuhu wadanada uu tagi jiray ee hore wax uu ka duwan oo halka ku tagay anagu horta oo faa'iido kama filayno safarkaas safar wanaagsan buu ahaa aqoonsina uu ka subinaa dulahay ka dhigo Kenya wada xiriir baa naga dhaxayn doona arrinka safarka uu madaxweynuhu ku tagay Kenya waxaan u arkaa safar macna la'aana wuxuu soo kordhiyeynaa aanu jirin la'aano waxaan ma aqoonsana dal inuu dal jiray yahay uma aqoonsana dhanka kale shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xiriirka ay dawladda federaalka ee Soomaaliya u jirtay Kenya waxayna ay sheegeen in xiriirka Soomaaliland iyo Kenya u bilowday ay awgood ugu jareen xiriirka isla markaasina bay yiraahdeen cadaawad xoogan ay u qabaan dawladda Soomaaliland waxana hadalladoodii kamid ahaa in tisbadariyad kale ku darabay Soomaalidu ku maahmaahda in Soomaaliya farmaajum baa dhowr arrimood kale inuu ka sameysto Kenya kow wuxuu ka doonayaa Jubaland oo ay faragelin qaawin ku hayso oo ay maamusho ayuu doonayaa horta inuu in gacan ku qabto oo uu ka saaro ciidamada Kenya maruu ka saarana oo halka uu ka helo xildhibaan isaga taageersan laga soo doorto oo isaga doorashada mar labaad soo noqdo qodobka kale in de kulli ciidamada Kenya oo ilaalinaya inuu raaxdo wax ka saaray in dalkaanu xiriirka u jarnayna waa mid ayadana wax laga lala yaabo weeyaan oo waxaan shaqeynahay marka in horta saasi arrimahaas uu cakriyay geesku aad baan u raadinayaa wax weeye waa guuldarro cusub weeye ilaahayna waxa jirajeenaya ilaahay idinkiisa waxa garajeenaynaa in Kenya iyo Soomaaliya culuubaan innaka dambe inoogu jirtataa in Soomaaliya Kenya culuubaan dambe inoogu jirta waayo ninka isagoo hal kilomitir maamula doonaya inuu Soomaaliland una qabateeyo ninka isagoo halkay xiriir caadi u dumilmaasiyo saas uma jirin ee waa wax lagu jarayaa un sidii labadan marba tanatan iskeegaysa tanatan ma iskeegaysa laakiin xiriir caadi u jirtay ma jirto Soomaaliya waxa weeyaan hadii markuu madaxweynaha ugu tagay ay xiriirka u jirtay dadtaas anaga nama qusayso iyaga qusaysa iyaga qusaysa anaga nama qusayso Soomaaliya ay xiriirka ugu jirtay Kenya Soomaaliya waxna xiriir uma jiri karto waxna xiriir uma soo qaban karto waayo iyadiba maanta gacanta hoos haysta cid walba marka wax talaabo oo xiriirka xagga xiriirka ay saameyn ka yeelan kartaa ma jirto Soomaaliland waa dal nabada dal madax bannaan aan u baahnayn cidnaba teeda ay u jirteena weligeed baa u jirto inagoona dambe inagu jirtaa cid kasta xiriirka u jirtaa inagoona u leeshin intii arrinka ay dawladda federaalkii ay xiriirkii kaga laabatay inuu soo dhaweynayo la'aano dawladda Kenya waxay qacmaha kula jirtaa dalka gudihiisa iyo arrimihiisa siyaasiga ah
isku soo wada duubo shacab weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa soo dhaweeyay safarka uu madaxweynaha biixi ku tagay dalka Kenya $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys tayo wa telesom moogtahay inay